الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن عيال إيه مروين دمان تدوينها شرفت بلان انت قمت هرقيس عاصمة سومالان إيه مضح القرن كيك لدوان فرق وراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كتب إلهي بام محلة إلهي بام محلة إلهي بام محلة هل كم مانت اسبوكين كياري إنا كي قيم قلنا أما إنو كنت عقيرنا إذا ما لقرك السومالي لان إيه مربول بهيغة كواة دفاع الجمهورية السومالي لان وعن مركورة أم عندقيا دولة دوسي هرقيسة الدومية هدق مايركا هي مايركا هيغينكا يعوية دولة دوسي كلها هدقانكا بس كنت طوبا السيدة وين سؤابا بولي taageeradan maanta kan u joogno aad iyo aad ugu maasayeen iska soo ku shaqaysan waxa la leeyahay jasaakum allah khair. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Marka labaad waxaanu halkan u taaganahay inaan taageerno ama barbar taaganahay ama dareenkeena u muujinayna ciidamada qaranka Soomaaliland. مرحبا بكم وحن تعسو دريا نمان إلى ما ذي كل انتهي الدفاع قرق سومالا حتى يهي المهنزل وتجمعها يهدي كور ريبا إلهي وحن لير هاي جنة فردوسا كورامشيو كورامشيو حق ما يكون انتين حق دركم ايديمن قرق هينا ونعتين مدافعين وحكالون إلهي وقبر يا نمان دا وحجرا إلهي boqodayo iyo wixii kale shacab ee wax ku noqday meel kasto joogaba ilaa iyagana maartay waxa uu boqodayo taamagaaga gudbo ummada reer Soomaaliya waxa la hayay aan noqonina dad wixii soo maray loobay qaranka Soomaaliland wixii ma soo maray ogtiin laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshay Soomaaliland koob 90kii buu laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan la kala sharciyay 90kii afar sanadood intii aanu ogeyn qaxa hore afar sanadood inuu dadka joogno wixii dhibaato iyo qoriga dhibtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaadhsiisay dhibaatadan soo marnay dad iloobay baa tiimaan u malaynaya maanta inaan ku noqono ummadda shacabki reer Soomaaliland oo kala abtiriyo oo qolaysu kala qaado iyagoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaagooda iyo horumarkooda wax kale nagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan ugu gobonimo badan ugu xornimo badan baan noqonay. Taasi waxay keentay in cadow badan inoo abuurto xasad badan inoo abuurto ayay keentay. Marka in layna soo dhex galo inagii layna idhaahdo reer Hebelna sida ma yeelo reer Hebelna kuma jira difaaca reer Hebel baa reer Hebel xumeeyey waa mid subxaanallaahya Ilaahay baan ka magangalnay. Maanta wixii dhacay jimcihii qaranka ciidamada Soomaaliland sidaad wada sheegteen lagama guulaysan mar keliya lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay khalad dhacay oo farsamo oo bini'aadamka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantay xisaabtu mar xisaab khaldantay jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa laagi inoo gaadhay laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaaji karaya maahayn waan ka xunahay taasina waxaan leenahay imikana ciidanka qaranka Soomaaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaa shacbigii tihiinna waxa laydinka baahan yahay inaad ciidan kura ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan.
marka wax laahay aynu midowno maanta odayba wax yiri ma dib baad dhacdo wax odayri aan wal maanta ma hay joogo ma hay joogo maxay wax uga jeeday wixii hore dhukaayno aan dhigano maanta wax ka weyn ma inay nagu yimiday waxaan dhibta ka weyn kaga bixi karnaa iyo qalad ka farsamo ee dhacay jimcihii dhaweeyto inagoo isku duuban oo dhuka ka kacna aruur iyo ciroole ma ka kacna dhuka aruur iyo ciroole dhuka kacna ayaynu kaga bixi karnaa midnimo ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada islaamka ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadi keliya qabsada ilaahay wuxuuna nimcadi siiyee nimcadeena siiye ku shukriya nimcadii baan ka kibirnay runtaa wanaagsane nimcadaynu haysano maanta magac soomaaliyeed oo kaloo haystaay ma jirto nimcada ilaahay na siiyey ilaahay baa ilaahay shakartum ilaa siidanakum wainay kafartum lacadaab caliim hayeynaan ka kufrin nimcada haysano wixiina soo mareen iyaynaa iloobin oday waqtiyada abaarihii daba xumaa ee qarnihii hore dhici jiray soo maray ayaa waxa dhacday markii abaartii dhammaatay iyuu reerka u safray hadhuur yarba u keenay wuxuu ihi islaantiisii ku yidhi heblaayoy wixiina gaadhay waad garane garaan laba jeer inoo kari buu wixiina gaadhay waad garane garaan laba jeer inoo kari waad dardaaran war wixiina soo maray waad garanaysiine ummadda reer soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan oon dhan wada jeesano oon quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashanno waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa waxa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado waa xaaraan ummad islaama nahay ummad waxaana weliga maartay gobonimadu kusoo noolayn hayna xumaynina dadkaynala nool ilaahay baana dhex dhigay gabadha reelaas caanooda ee caruurta caruurtiinii haysa ee caruurta idin dhashay iyo tu idin dhalin labadaba iyo kuwo kale oo soomaaliya ka yimdaba waa in la dhowraa ummadda meel kastay joogaan magaalooyinkeenna way nala degan yihiin innagu waan degannahay magaalooyin kale haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya ha ku dayanina inaan ku dayanno maaha dadka wax xumaynaya waxaana leeyahay anigu qolada maanta resol waxaan qabaa dad u taliy dadka kusoo duulay soomaaliland waxay ka taliyeen baaba reer lascaano waan ka xunnahay reer lascaano dhibaatada ku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baabaaday waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaad ka yimida soomaaliya gaar ahaan puntland maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhoweytaba qolooyin madaxa soomaaliya isku sheegayaan puntland isku sheegaya iyo dhex warwareegaya lascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacay maxaabiistii ku dilowa wareegaya waar waxaan lahay doqontii gudaheega nuurtaadta kala ku darta taadii baa kala daadsan puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida waar waxaaga hagaajiso halkani annagaa kaaga xaq mudan annagaa kaa xigna waa dad reer soomaalilanda nagama xigtaan baaba baad u keenteen ka baxaan leenaadhow ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer soomaaliland oo nabada iyo xadka la tegi doona insha allah waxba dhibaata ma tarto waxay inagu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa in ummadda reer soomaaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan dabeedna qarankoodii soomaaliland oo danta ugu jirto ninka ka reer lascaanada ka reer ceergaaba ka reer awdala nin walba waxay danta ugu jirtaa wada jirka ummadda reer soomaaliland sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiida ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamku dhigayaan haddaad la dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan taasi idinkuma dhibid ku noqonaysaa nafsi lama galayso waad u tahay nafsi lama galo maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan ku ilaalisaan annaguma intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa lama xagto
حقتيني ما قاعدو ميليا ما صوتكنا تذكوب كبول حينو إن ذكب كوة الإحسان إن محبوس صوت كل بصوت تان ميليا وحاران وحاران وانا لقى دايو إلهينا لقى عبصو وحكسو قبل قبيني يا من نمو سومالا هنوراتو سومالا هنوراتو هقو ليستو قروب تشعب قرر سومالا إلهي هم دايو إن مضى الله خلطي بورت اللي راجع اللي بحب فولنا وحلي هاي هذا الريال الله ينسو هذا يوم وحلي هبك اسكدقا تذكي تلكي دي مجوكتان وعمرنا وبوحا وحي دي كم مقاني انت تبسان وحكاهم انت تيكسانيسان هذا الله هاي وحبايا قدمان أم وحبايا قمقان وحوح الله سحكرو برنا سحكرو سانتا ملا سحكرو لكن في المضو انت دوري سما هنا وعاني دنايد وكتر سنه سبع سنوات ترى انا جيران عن بعندرين تلك الرسول الشاير وحبينا وكلا ترسلنا واروح اسي لكن سوا وين مكا انت بعد لجنبيو وحبينا ودوينا مكا وحلا انه مدارا الى سوا هذا يوم يقرا عقل يقول هشك يوم هبكا اسكدغان هو هذا الوحي نودي مره كل ما يصنعوا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.